استو ان كو هذا فرانس فربان ان هن او ولب عيش في ولا جرني هذا انا الحمد لله انا وحبا اقم سو غارن حتى وحبا او شاك زبدل حتى او ما سدعن الحمد لله لكن لكن صحبت الله يا كوي يا صحفي يا موسى حسع والي سقال لواتنكي اكتوبر قرحي دعي صوبه iyo aagga wasaaradda waxbarashada ayaa dhaawac ka soo gaaray gacanta ayaa dhaawac ka muuqda intaad ku sugnayd maxaad sa qabanaysay waqtigii qorax dhacay bismillaah magacaygu waa muuse xasan waalsa ku sheegay horta quduq waxaa aadnay salaada duhur waa soo tukanay kadib waa soo laabanay maqaayadda fatxi ayaan wada galnay oo aanay dhalinyaro badan waan soo qadaynay markaan soo qadaynay hadba qofka qaar aan ku soo qaday wuxuu ku soo laabtay shaqadiisa waxaan ku soo laabtay meesha sarif leh sariflayaasha soo baahay aan ku soo laabtay sarifkii ayaan soo faristay mar alla markii aniga oo fadhiyo ayaa hal mar waxaa dhacday jug weyn aan meel ay wax xaalad isbedeshay inkastoo wax dhan aan arki waayay oo uuro wax dhan ay qariyaan haddana qaybtan hoosaan u ka ii gashay alxamdulilaah waxaa markaas xaalad jirta awgeed waa dareemay inaan istaagaa isku dayay waa isuurtagalowasay wakaasa waxaan dareemay inaan dhaawacay waa gurgurtay ilaa laamiga waa gurgurinayay alxamdulilaah marka ambalaas ordayso ayaa isoo qaaday intaa la keenay waxaana ku waayay kelidayda iyo baareerahayga iyo gacantan oo laba meel ka jaban alxamdulilaah waa qadar rabbi marka ilaahay subxaana watacaala wuxuu keenana waa inaan ku qadarnaa inkastoo aan dad wax galabsada aanan ahayn oo ilmo bariisa u bursanayay alxamdulilah haddana waa ay dhacday waa marxalada dalka ayaan wada maraynaa insha allah muuse waxaa ii sheegtay inaad ahayd sarafle soobe lacagta ku sarafa qaraxii hore ee 2017 waxaad sheegtay inaad ka badbaaday bal dib u celi xasuustaadii beriga iyo maalintii dambe ee dhaawac uu kaa soo gaaray qaraxa 29-ka dhacay waata 17-kii kii dhacayay maxayd maalin sabdi isla sabdi ahayd inkastoo saacaddu ay kala duwanayd saacaddu 9:15 ayay ahayd anay dhalinyaro kala meesha fadhinay kaasina baabuur weyn oo dhacan saybiyaana ka yimiday oo baabuurtan waa weyn ayaa saybiyaana ceda ka yimiday baabuurta waa arkeen inuu soo socdaa arkay yar ila fadhiya wuxuu leen inuu muu socota baabuurkan asamaxaale baabuur islaam shaajo bilaa waxaa waay waa aada u sheeg lacagu haystaa iska dhaafan ilaan balaayadu wada hal mar ayaa uuro iskharisay inkastoo aan ku waayay asxaab badan oo saaxiibaday ahaay inkastoo aan ku waayay dad aan faranis fara badan aan ahayn oo weliba cish way uli jirnay haddana alxamdulilaah aniga waxba igama soo gaarin xataa waxba oo sheeg isbeddel xataa umaysan dhicin alxamdulilaah laakiin laakiin asxaab badan ayaa ku waayay oo saaxiibaya in sha allah waxaan waa iska adduunyo oo dhammaan doonaan maalinta u dambeysa qarxan oo dhaawac kaa soo gaaray meesha aada fadhiday yaa kula joogay sidee bay ahayd xaaladdu maxaad qabanayseen markaa meesha waa wada fadhinay dhalinyaro badan yar saaxiibkii hadda oo isbitaal digfeer ku jiro gacanta ka burburay oo axmedi la dhahayo iyo 7 qofood oo la sheegay oo sarafle isla ahayn oo ku dhinteen oo aan hadda ka xusi karo cali xaajweed jamaal khaliif carab yar dhahayaan ilaah kuma darnaade gaabshow odaya gacal maxamuud gacal cusmaan ilaah kuma darnaade xuseen tinle rag badan fara badan hadda intaa isbitaal ku jiro la sheegay 7 qof baan la sheegay inkastoo ay ka badan karaan laakiin 7 qofood geeri waa rag 7 qofood oo dhimasho gaariya oo weliba dad aada wada shaqeyn ahayn oo muddo 10 sano ku dhawaadan waxooda culeynay oo wada kaftameynayo hataa xanuunsana caafimaad usoo buuqa jirnayo maalmaha jimcado kaleeta dadka liida markay aadayan xataa aan israaci jirnay oo xifaalta farabadan kaftan iyo baashaan laga dhexeeyey ayaa ku dhintay 7 qofooda dad badanna waa dhaawac oo saaxiibaday ah
مصيبة قرر كان على مشي ولا المهم الحمد لله مشي هو اسك حالة دي نوع انتو كذا بدي نوع نيو أنا جهت هرا وحا يقعد على كل ذا وبحري يباريرها كل ذي يباريرها ويقرحين وأنا بحشي كعنتها لو ما لك جمنتاي كركي كل نحو بدي جراف جراف مرك الحمد لله ده الكل أي أي فستا مرك الحمد لله وحش و ودبي إلى ماذا لكن شقدي أتقبل جبت يصرف كل عجاء زوب أنت عند عمل بحب كيف شقي جرتي وعرورت ميروكا من جرتي مسي؟ ليهون غير أو بلد جنا عرورة يجوتو وح يجوت شمويل يقرا إلى يسي في جوان وحن دجنا دجمد رادل كا مركا إن المهاسة كبي لجرة دوسي سكول ودرس جرة أنا يوم برس أنا ها إن والله هتقول كل تب باش عصوة لافتي باش واحد كيلو تلاقي لو لافتي وحن إلى هاي باش أنا حال كلت على وضيو waxaan karo dheelahay Soomaalida dhamaan inay hal meel ku sujeestaan oo iskarab istaagaan oo iscaawiyaan oo sheeg waxa wax naga dhacay waa Soomaalnimo Muslimnimo aan iscaawino oo sheeg isku dul qaadano ayaan qosan lahayn magarata marka alxamdulillaah qadarta rabbina waxa uu keenay waa inaan ku sawirnaa dalkeena ilaah baa saan u qoray ilaah baa qadarta noo keenay marka alxamdulillaah kullay tabu wixii aan iska badanay waxaan sheegnaa ma naqaan inkastoo baash lagu daba dheeraatay xaqiiqda aan ku hadlayo waxaan ku dhashay bug iyo qac ilmahaygana ku qaagaar waa ku ilmo dhalay waa ku qaagaaray marka alxamdulillaah ilaahay xal hanoo keeno waxaan rajaynayaa wadamada asaageen inaad tirsan doono maalmaha kale insha Allah